السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما بخيارتي ذا نلسعطا سيدا قاركا أهانا أغوحدان قيسادا بوغا قوب جوغي وحادكو سودواتان قيب تصدحي طبناد اتحانهين بوغا قوب جوغي وكوار رمي قيسادي عبد الله يوسف يأرورك الاتحاد الإسلامي دحمرتي قيب تيلبي طبناد داوضي الوحاي نو جوغتي يدا او محابيستي كسوغ نايد مغالي ذا قروي يأرورك الاتحاد الإسلامي أي فلانيين بل إني سيئون وغبحان ماشا يا إنكالي markii ay lacagtii ka gorgortameen waa uu aqbalay isla maalmihiiba waxaa laga dareemay dhaqankiisa iyo wajigiisa in ay wax iska bedeleen ayuu yiri goob jooge ninkii nagu adadkaa uu noo dibcay maanta ninkii aan nala sheekaysan jirin waxa uu bilaabay in uu nala sheekaysto wuxuu bilaabay in uu barto ragga atoorayaasha ah ee naga mid ah waxaana uu ragga qaar dareensiiyay in uu nala shaqeynayo laakiin suurtagal ma ahayn in war sidaas u xasaasi ah la isugu sheego si hawsha dibadda laga wado aanu ula socono waxa ay bilaabeen qoladii dibadda joogtay in ay warqado noo soo diraan warqadahaas waxaa lagu soo dhixridi jiray weelka cuntada noo loogu keenayo waxaana lagu dadaalay in cuntadaas gacanta loogu dhiibo ina januune si aanay waardiyaha kale u baadin mararka qaarkood warqad ayaa dibadda looga soo dhiibay ninkaas askariga ah markaas ayuu noo keenay qorshihii la degay waxa uu ahaa in jeelkana laga saaro iyadoo la kaashanayo waardiye jeel waa cabdirasaaq januune qorshihii lagu heshiiyey waxaana loogu cadcadeeyey warqadihii la soo direeyey waxaana howlgalka loogu talagalay sidan raggayga jeelka ku jira waa in aanu isu qaybino saddex kooxood sababta oo ah ragga waardiyaha ahi waxay kala seexdaan saddex qol ninka askariga ahi marka uu waardiyaha u leeyahay wuxuu hubinayaa in aan cid kale soo jeedin dabadeed albaabka ayuu naga furayaa inta aanu albaabka naga furin wuxuu samaynayaa baaq ama afgarasho sida in uu sanqadha badiyo marka uu albaabka naga furo koox waliba waxay ku dhaqaaqaysaa dhismaha lagu qaybiyey ee waardiyaashu hurdaan ragga waardiyaha ah waxaanu ku xirxidhaynaa maryahayaga dabadeed waxaanu ku xiraanaynaa howlka weyn ee aan ku xidhnayn halkaas ayaanu ku qufulaynaa qoryaha waanu ka qaadaynaa balse qofna ma dilayno qoryaha xabadaha ayaanu ka saaraynaa dabadeedna meeshooda ayaanu kaga tegaynaa oo qorina ma qaadanayno dabadeed jeelka ayaanu ka baxaynaa waxaanana kaxayn doonaa cidna sugaysa oo noo diyaarsan qorshaha noocaas ah ayaanu ku tala galnay habeenkii ugu horreeyey waxba way noo suurtageli waayeen dabcan xagga askariga ama xagga qolada dibadda ayay wax ka hirgeli waayeen laakiin annagu diyaar ayaanu ahayn oo weliba hurdala'aan ayaanagu dhacday habeenkii labaadna arrintii way socon weyday dabadeed waxay noqotay in kaartada la beddelo waxaana loo soo diray warqad lagu soo dhex qariyey baasto loo keenay nin xanuunsanayay warqadda waxaa ku qornayd intii hore mooyaane in nibanka waardiyaha ah la siin doono kiniinka lagu hurdoodo taasina ay hawsha inoo sahli doonto haddaba bal sidee ayaa nibankan kiniinka loo siin doonaa waxaa jirtay in nibanka waardiyaha ahi ay galabtii shaaha casariye ah cabbi jireen marka ninkii askariga ahaa ee ina junuune shaahi casariyaha ahaa ayuu ka buuxiyey kiniinka lagu seexdo marna lagu sakhraamo waxaa dhacday laba arrimood oo yaab leh waa mide galabtaas waxaa jeelka joogay ninkii jeelka korka ka haystay ee cabdibulshaale sidaan horeba u sheegay waxa uu ahaa nin akhyaar ah oo dad aqoon ah waxaanu wada fadhinay barxadda weyn ee jeelka oo had iyo jeer marka cabdibulshaale joogo naloo soo saari jiray markii shaahi loo keenay ayuu korneylku u shubay nin maxaabiista ka mid ahaa oo la sheekaysanayay nasiib wanaag ninkaasi sirta wuu la socday oo wuu ogaa inuu shaahu daroogaysan yahay markaa shaahi ayuu gacanta ku dhuftay isagoo ka dhigayay inuu ka daatay midda labaad shaahi galabtaas may wada cabin raggii waardiyaha ahaa sababta oo ah qaar badan ayaa wakhtigaas ka maqnaa jeelka taasi waxay keentay in habeenkaasna waxba noo suurtageli waayeen raggii shaaha daroogaysan cabayna ay dareemeen in aanu shaahu nadiif ahayn way garteen inuu ina januune shaaha wax ku daray balse may tuhmin inuu qorsho culus ku jiro ee waxay u qaateen nin dhiblow ah oo odayaasha ka toocsanaya iyadoo sidaas arrinkii u cakiran yahay oo dhowr habeen waxba ka hirgeli waayeen qorshihii aanu ku bixi lahayn ayay fikrad cusubi ka dhalatay laba arrimood oo kala duwan labadaas arrimood waxa ay kala ahaayeen kow ninkii askariga ahaa ee ina januune waxaa u dhalatay gabadh yar sidaan sheekada ku hayay wuxuu qabay laba xaas markaa farxaddii iyo foorjadii ragga ayuu u ballan qaaday raggii jeelka oo dhan in uu qayil siin doono waxay ahayd fursad ay ku wada kulmi karaan dhammaan raggii jeelka ilaalinay laba isla maalintaasi waxaa gobolka gedo ka dhacay dagaal ciidamo morgan hogaaminaya ku qabsadeen magaalada baladxaawo waxay ka qabsadeen ciidamadii jenaraal maxamed faarax caydiid oo dhulkaasi haystay markii warkaas laga sheegay laanta af soomaaliga ee b b c da ayaa aad looga farxay guud ahaan magaalada garoowe isagoo arrintaas ka faa'iidaysanaya ayuu askarigii ina januune rasaas badan
إركا أوردي حبضها وحا أوردي سي هديعا وحبض جيالكا كدعان آني مغالدو أشاكيين إيا اللوغو قاتو حبضيه إلا قلبتي إسكدعي أوكالي وإس لدونش إليه لبضاس الرموض وحي سودة ديجيين إن آنو كسما تبحنو جيالكا قاتكي عسومن داها وحا أوسو راعي آنا جيال بضن أولغو قيلو آنهاس وحوكو صودري إلا الليحذن حبو أو كنين كاللغو هردو داه نمانكي waxay habeenkii oo dhan ku qeyliyeen barxadda weyn ee jeelka oo neecaw macaani ka dhacaysi waxa ay kolbajaadka ku kabanayeen aanahan daroogaysan ee kiniinka hurdada laga soo buuxiyay ee hareeraha ka yaala annaguna waxaanu isku diyaarinaynay hoolkii weynaa ee aanu ku xidhnayn qorshaha hawlgalka hore ayaa na loo siiyay waxaanu isu qaybinay saddex kooxood koox waliba waxay u diyaarsanayd inay weerarto saddexda qol ee weerdiyaha mid kamid ah waxaanu ku talagalnay in aanu chiefka ku qabqabana raga dabadeedta ku xirxidno mariyahayaga kadibna aanu ku soo xireyno qolka weyn ee aanu ku jirnay qoryaha waxaanu ku balanay in aanan qaadanin balse aanu xabadaha ka fogeyno in janune jirto uu khiyaameeyay kuwii shaqada u dirsaday haddana waxa uu ahaa nin uu arkay in ay jiraan arrimo lama taabtaan ah tusaale ahaan ma uu rabin in aanu qaadano qoryaha iyo rasaasta in aanu wax dilana iska bedaa hadalkeeda annaga oo sidii heegan ugu jirna ayuu naga furay albaabkii saacaddu waxa ay ahayd qiyaastii abaara saddexdii habeenimo gacanta ayuu noo haadiyay dabadeed si nidaamsan ayaanu uga soo baxnay hoolkii aanu ku xiraysnayn dabadeed waxa uu nagu wargeliyey in aanu toos kadinka uga baxno oo aanan dinka gelin ragga hurhurda sababtu waxa ay ahayd raggii oo aad u daroogoobay oo qof waliba meel ku ingegay markaa isaga laftiisa ayaa qoryihii ka qaaday oo rasaastii iyo qoryihii kala fogeeyey annagii toos ayaanu kadinkii uga baxnay jeelka albaabkiisa weyni waxa uu u jeeday dhinaca koonfureed waxaa hormarta waddada u baxda dhinaca laascaanood magaalada xaggeeduna waxa ay ka xigtay dhinaca jihada bari markii aanu haddaba kadinka ka baxnay buudhi goob joogi waxaana loo tilmaamay in aanu raacno gidaarka xagga bidix dabadeedna aanu la wareegno dayrka jeelka saf dheer ayaanu isku daba soconnay anigu waxaan ku jiray dadkii ugu dambeeyey waxay iga dambeeyey dhowr qof oo keliya markii aan sidaas uga soo baxay albaabka jeelka waxaa dhinaca midi ka soo muuqday laba nin oo qoryaysitay oo sheekaysanay labadii nin waxa ay arkeen raggayagan sii tooraynaya markaas ninkii noogu dambeeyey kama uu soo bixin ganjeelka dabadeed way ku qeylqeylinayeen war nibanka qabqabta war nibanka qabqabta war waa ikhwaankii xumxumaaye nibanka qabqabta iyo hadal la mid ah tolaayey tolaayey ayay yidhaahdeen taasi waxa ay keentay in aanu cagaha wax ka dayno intayadii ka baxday waanu yaacnay annaga oo aan ogeyn meesha aanu ku yaacayno ninkii noogu dambeeyey isagu dib ayuu ugu noqday qolkii hoolka ahaa ee aanu ku xirxidhnayn wuu iska dhex fadhiistay annagii waxaana soo daba orday niba naloo diyaariyey oo jiilka dabadiisa fadhiyey kooxba meel ayay ku soo gaadheen way isu kaaya soo ururiyeen waxaanay aad noogu canaanteen fulaynimada intaa la eg ee aanu samaynay dabadeed wayna tiriyeen waxaa naga dhinaaday hal qof qofkiina waanu garanay oo wuxuu noqday ninkii dhakhtarka noo ahaa wuxuu ahaa ninkii noogu dambeeyey ee jeelka dib ugu laabtay dhakhtarku waxa uu ka mid ahaa ragga noogu aamuska iyo dhowridda badan waxaa jirtay mar aanu isku khilaafnay arrin caafimaadka la xidhiidha aniga ayaa waxaan ku idhi waxaan filayaa in ay dabayli igashay dabadeed waxa uu igu yidhi dabayshu dadka ma gasho arrintaasi muran ayay naga dhex dhalisay sababta oo ah waxa aan weligay maqli jiray in ay dabayshu gasho dadka marka qabow jiro sida in roob da'o ama la maydho oo aanu qofku mariyo hagaagsan xidhnayn waxaana jirta eray bixin cilmi ah oo aan hore dhakhaatiirta uga maqlay oo ah kolbaaryo laakiin dhakhtarkaasi wuxuu ku adkaystay in ay arrintaasi tahay sheeka soomaali jirka qofka bani aadamka ahina uu leeyahay daldaloolo ay wax ka soo baxaan balse aanay waxba gelin cajiib markii aanu yaqiinsanay in aanan heli karin ninkaas ayay go'aan gaadheen nibankiina ururiyey waxay ahaayeen ilaa lix nin oo dhallinyaro ah waxay nagu amreen in aanu dabagallo waxay noo dhaqaajiyeen jihada waqooyi waxay ahaayeen niban aad dhulka u kala yaqaan oo aad moodo in ay garanayeen dhabba kasta markii haddaba ay qiyaastii 30 daqiiqo na lugaysiinayeen ama in ka badanba ayaanu ku soo baxnay gaadhi xaajiyad ah oo meel taagan xaajiyadda waxa waday nin gadhweyn oo ay hore ula soo heshiiyeen waxayna fareen in aanu fuulno xaajiyadda iskana dhigno sidii dad rakaab ah waxaynagu yidhaahdeen waxaa idinku dambaysa meel ma jeertiin joogo isbaara yar oo aan fogeyn haddii aad taas dhaaftaan waad badbaadeen waxaanu damacnay in aanu ogaano ku ay ahaayeen raggani laakiin way naga diideen inay isu kaaya sheegaan nin qura oo naga mid ahi ma garanayn nin iyaga ka mid ah daawadayaal qaybta 13aad ee qisadeenna goob jooge maanta halkaas haynoo joogto la soco qaybta 14aad iyo qisadan xiisaha badani halka ay ku biyo shubato.